بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. غيرتو الإسلامي عيد الهانتي مالك ستو جوجتان سود دواد أصحابي وقت تشوجا هادي وعنادو وياهي مانتا تشعبو وحكد عي دقال آد وقرار دقال كاسو رونتي لصو يعني عصر قاب كيسو قاري أيضو وحبا عن الاسكور ريبان كل تبا دقال كاسي دقال وحو هاي آد وقرار أيو هاي رجع meel kastoo ay joogaan ayay intay iska soo aruursadeen ayagana waxay yiraahdeen yaa jiibka aan aasanno ayay yiraahdeen waayahay waxa aad u weyn ay dusha ay ka hoganaysaa taliyaha qaybta 7-aad ninka la yiraahdo Cornel Faarax Kooshin iyadoo ciidankii macawsleyda ee maanta aaga jicbo ka dagaalamay ay ninkaasi eed dusha uga tuureen kuna tilmaameen in uu yahay nin argagixisada la shaqaynayo waxay sheegeen macawsleydii maanta ka dagaalantay jicibow in gaari hartoob ah oo rasaas waday oo ciidanka dowladda ay lahaayeen gacanta loo geliyay kooxda argagixisada ah loogana soo carray gaarigiyo istaaran ayuu intuu darawalkii ka degay si nabad ah ayuu uga soo baxay aagii waxayna sheegeen wiilka gaariga waday inuu Faarax Kooshin adeer u ahay Faarax Kooshin maanta eedaas ayaa horta yani hoganayso ayadoo awalna shaki laga qabay sida ay sheegeen macawsleyda oo ay yiraahdeen ninkan waa aan ka shakisnayn waligeenba waa aan ka shakisnayn ayay yiraahdeen baryahana wuxuu ku hayay dagaalka yaan la aadin hal la joogo kaartada ayaa saan xaaladda ayaa la qiimeynaya sahan ayaa la diraya kan ayuu baryahan dhan nagu boojeynaya ayay yiraahdeen saaka markii dagaalkii la galay oo la aaday gaarigii dhamaay oo rasaasta ciidanka u waday waa gaari hartoob ah oo rasaasu ay ka buuxdo ayaa gacanta loo geliyay gaarigii istaaran oo wax dhibaato aan qabin oo wax markaas yani culaysa aan jirin ayuu darawalkii fataqa soo yiri argagixisada intuu dhex istaajiyay waana arin u baahan in la baaro runtii Faarax Kooshin haddii aan wax yar taariikhda dib aan ugu laabto idin kaga sheekeeyo 2017kii degmada la yiraahdo Moqokori ayaa waxa ka dhacay xilli Ramadaan ayna ahayd baa waxa ka dhacay dagaal aad u qaraar dagaalkaas waxa ku dhintay wiilasha macawsleyda ciidanka markii la isku daro ilaa iyo 31 wiil ayaa laga soo carray galabtaasi meesha la yiraahdo Moqokori xilligaas Faarax Kooshin wuxuu ahay taliyaha guutada shanaad ee gobolka Hiiraan ayuu ahay asagi iyo tradishana wuxuu ahay taliyaha qaybta ayuu ahay 7-aad ayuu ahay waxay qabsadeen degmada Moqokori ayay qabsadeen maalmo ayaa la joogay maalmo markii la joogay argagixisadii waxay sameeyeen shabeellaha dhexe ilaa iyo futa biciid meel walba ay jiraan ayay iska soo aruursadeen intaa waa laga warhayay markii ay xuduudda gobolka Hiiraan ay soo galeen ayay ciidanka waxay ku bilaabeen rasaasta nasiya gaari BG ah oo militariga ay wateen ayaa rasaasta ku raran tahay Faarax Kooshin iyo nuclear tradishe waxay yiraahdeen xabad markay bilaabato rasaasta la dhiibi maayo ilaa ay xabadda ay bilaabato nimankii muddo dhowr maalmooda ayay soo gurguuranayeen oo hadba tuulo iyo hadba meel soo degayeen markii maalintii ugu dambeysay ayay waxay soo degeen meel u jirto degmada Moqokori tuulo yar oo la yiraahdo Gumare oo u jirto ugu yaraan qiyaastii marka aan qiyaaso 15 kiiloomitir u jirto ayay shabaabkii soo fariisteen waxaa yiri nimankii waa ku waaray rasaastana siiya ma yaali rasaas la dhiibi maayo ilaa ay xabadda ay bilaabato waa qorshe iyo mission ciidankaasi lagu laayay ayay ahayd cid isweydiisay iyo cid ka xisaabtantay midna ma jirto maalin kasta ciidamada laynaya taliyaha horjoogaha ka ah cid u soo qabanayso u maxkamadaynaysan ma jirto waa dhibaatada ugu weyn ee dawladda haysta xaggeeda markii la yiraahdo waxa dhacday shabaabkii weerarkii soo bilaabeen Cabdullaahi Barre oo asna ciidan ku haystay meel u jirto 7 kiiloomitir ilaa 8 kiiloomitir magaalada baalkii ee dhanka galbeed uga aadan Moqokori ciidan xoogan oo shabaab lagu aadiyay Moqokori kuwii joogay oo difaaca ku jiray tarajayga u qodnay ayagana ciidan soo aaday iyo technical soo aaday bartii xabadda ka bilaabatay rasaas markaas laga gaaraa hal la qaybiyo meel xabadda ku socoto waa keen yaa rasaas qaybi kara ciidankii waa la kacay
gaarigii waa la qaatay BG-gii ahaayoo rasaasta saaska ee waa la qaatay mac salaam shaawo gacanta u galay bartii waxaa looga soo tagay 31 mise 32 ayay aheedaan u malaynayaa oo wiil oo midba midka kale ka sii daran yahay ayaa bartii looga soo dhaqaaqay ciidanku waxay ahaayeen tareedisha abgaal oo ka soo cararay ilaa iyo galcad ka yimid oo muddooyinkaas macaas degnaay iyo macawsleydii gobolka hiiraan qaasatan moqokori iyo maxaas macawsleydii ka soo jeeday iyo in yaroo militariya oo guutada baarkii farax kooshin oo guutada sanaad ka tirsaneed meeshii horta waa si fiican horta cagta loo mariyay ciidankii wixii ka dhacay waa la ogaa cid walba moqokori xilligaa joogtay iyo aaggaa joogtay iyo maxaas joogtay waa ay ka warqabtaa farax kooshin waagaas waa la eedeynayay waa 2017 bal eega ilma adeerayaalow xilligaas ayaa la eedeynayay ciidanka ayaga mishinkan u dhigaanay asaga iyo nikliya tareedishe ciidankii meesha looga soo cararay meedkoodii rag baa intii baabuur lagu daba xilaa la jiiday argixisay markay filimkooda hawshooda qabteen waa iska baxsan gadaal u laabteen ayaga meedadkii qaar waxay geeyeen meesha la yiraahdo aadan yabaal iyo alkowsar halkaasay geeyeen rag qaali ah ku jira allahu naxariista xilligaas rag qaali ah oo beeshaan xawaadle qaali ku ahay ayaa bartaasi ku baxay xilligaas waa la eedeynayay farax kooshin cid xisaabisa asig iyo nikliya tareedisha ma jirto ka soo gudub marka hadda ayay taagan tahay hadda waxaa lagu eedeynayaa gaarigii rasaasta ahay ee qaartoobka ahay ee wiilka adeerku u yahay darool ka ahay inuu saaka fataqi yiri gaarigii oo kacsanoo istaaran argixisada oo uga soo degay asagoo caafimaad qabana ka soo laabtay macawsley eedaas ayay maantana soo jeediyeen waxaa la rabaa dowladda marka dowladda federaalka xasan sheekh maxamuud waxaa la rabaa inuu arrimaha noocaas ah oo si fiican u dhagadhageeyo farax kooshin weligiis waa la xaman jiray maantana eedan ayaa dul hoganayso waxaa la rabaa waxyaalaha noocaas inuu xasan sheekh wax ka qabto farax kooshinna waa naqaanaa cidda meeshaan keenta booskan hadda uu joogo cidda keenta waa ognahay cidda keenta meeshaasi waa ka warqabnaa annaga wax naga qarsoon ma jiraa horena waa uga hadalnay soo maaha balse waxaa jirto marka arrimaha noocaasi markay taagan yihiin waxaa la rabaa dowladdu inay yacni arrimahaasi si fiican ula darasto oo qofka noocaas la soo eedeeyo eedaa weyn yacni dusha ay ka saaran tahay inay u dhabagasho baaritaan ay ku samayso ayaa la rabaa suurtagal ma aha maalin kasta ciidana la laynayaa baabuur iyo gaadiid ayaa la qabsanayaa cid loo maxkamad loo soo saaraya ama loo qabsanayana ma jirto oo dadku ilmaadeerayaalo ma ugaar baa marka waayahay wiilashaan maalin kasta la laynayo dhimanayo ma dugaag baa suurtagal ma aha dowladdu waxaan leenaha waa in isla xisaabtan u yimaada dadka lala xisaabtamaa maanta dagaal ba'an ayaa dhacay rag ayaa ku shahiiday ragna waa ay ku dhaawacmeen haye gaarigii rasaasta u ahayna waa la qaato gacantaa loo geliyo shabaabka oo dagaal laguma qabsan sida la sheegay gacanta ayaa loo geliyaa la leeyahay argagixisada haye waxaa haddii marka aan wax laga qaban oo qofka noocaas aan ciidanka laga hor wareejin sidee lagu guuleysanayaa weeye marka sidee lagu guuleysanayaa sidee cadowga looga adkaanayaa weeye waxaan leeyahay xasan sheekh iyo dowladdaba waxaan leenahay arrimaha noocaas waa qofka noocaas oo lagu soo eedeeyo waxyaalaha noocaas ma aha inuu ciidanka sii dhex joogo hoggaanna u qabto ciidanka ma aha adeeryaalo wiilalaa dhimanayo wiilal baasha dhab ka taho daacad ka tahay ayaa dhimanayo naftoodii hurayo ma aha marka nin marka faro ku godan tahay inuu hoggaanka hayo oo ciidanka maalin kasta dabka uu geliya suurtagal noqon mayso waxaan leenahay dowladda iyo oo ugu sarreeya xasan sheekh maxamuud waxaan leenahay arrimaha noocaas oo kalenta waa in baaritaan lagu sameeyaa farax kooshin eedaan maanta ciidanka macawsaleyda ay u soo jeediyeen eed yar ma aha sidee lagu qaatay gaarigan sidee gaarigan hartoobka lagu qabsado cadowga u qaadan karaa waa gaari intii la istaaray la dhaqaajiye cadowga loo geeyey afaafka hore cadowga loo dhigay kabacdina laga soo cararay haye ma sidaasaa marka dagaal lagu gali karaa ilmaadeeryaal wiilashaan la dhammaynin wiilashaan ilaa iyo 2017 iyo ka hor ayaa la mishimayo la laynayay raggii mishimayo laynayana hadda taagiin xilal bay hayaan oo hogaamiyaal ay ka yihiin dhinaca ciidanka militariga waxaas suurtagal ma waxa leeyahay dowladda dib waxa raha xisaabiso
dib ha u xisaabiso arrimaha noocan dhacayo akhyaari dhamaantii waxaan leeyahay muuqaalka fogeeya oo sheergareeya oo leegta la dhaca waan islaamaya dhamaantiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu